السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ونفس الصاحب يا لوحة كسود واتهم برامشك سلام الله وربان ستي عطوه بركاني نادك مقشان معلو والبو يسيدو قلي حليا موكل الدوات في ومان برامشك على وحد رسو عسياني وزقرية عثمان عبد الزقرية سوماليا برامشك دو ابوه لك نقود نيزداد وعسيدو كلك بسو غبقان قرد لك اذا عاد رحدي نكون سدح لك سدح لك سدح لك برامشك هنا وحا سيد التوسكا مقرد سو غبقان بنك ايو فريو كرليت قادي اهالي maal weesna de saaxiibyaad lixdi ku saddex laba tan saddex laba tan ee barnaamij sidoo soo baxsan garta waa laga soo qayb qaadan kartaa siyaasada ugu salaanto asxaabta ehelada qaraabada iyo sidoo kale dhammaan mujtamaaca Soomaaliyeed wama 60 saaxiibyaad lixdi ku laba tan saddex laba tan saddex sidoo soo baxso barnaamijka naga soo qayb qaadan lixdi ku laba tan saddex laba tan saddex meel ma joogtaan isii wal maqal kii daacad ku soo gaaray mar laba mar saddex dabada ayaan idin kaleeyahay idin kale waa jumca wanaagsan jumca qurux badan jumca jeelay jumcada ha inoo wada wacnaato kulligeen maantiin ba yaa adala waa jumcada ha inoo wada wacnaato ha inoo wada jidnaa licnikum saddex labaatan saddex labaatan sideed soo ugu soo qayb qaada sidoo kale barnaamijka waxaa tagay fayl qoraalad ugu soo qayb qaada kartaa lixdi eberle xal sideed labaatan iyo afartood waa lama tumi labo fariin ahaan nagu soo qaadaa nagula soo qayb qaada kartaa sidoo kale waxaad naga soo wici kartaa lixdi ku saddex labaatan saddex labaatan maanta waa maalintii salaanta haddii lagu eedi lahaa iyo haddii dad aad eedi lahaydbo kulay haddii wax salaamilaheed iyo haddii lagu salaamay lahaa maanta ayaa laga arki doonaa waa maasantiin lixdi ku saddex labaatan saddex labaatan soo qaybso barnaamijka nala soo qabiqaado lixdi ku labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex meel baa joogtaan iyo si walba maqalkii idaacad dib soo gaaray iyo galab wanaagsan ayaan idin lahay saaxiibyaal akhyaarta asxaabta he idinka la waayay maanta oo kale madaxaan furan waa macashir sax laakiin maanta oo kale waxa weeye salaanta aan furan waay maanta oo kale salaanta aan furan dhegeystaha ugu horeeya ayaan siinayaa jacayl inuu barnaamijka ka qayb qaato asalaamu calaykum magacaygu waa farxiya waxaan joogaa caqadan jugdaag waa nin islaam baada si toonka qaada farxiya adal masitaas giiqo wanaagsan sidoo kale hooli mida waxay leedahay halkan waxaan islaamaya dhammaan asxaabta ehelada qaraabada waxaan sidoo kale saqaas islaamaya saaxiibkayga cumar yaa adalaa waay wabaasantaa sida quruxda badan qaaliga barnaamijka nagu soo qaatay waan kaga mahadcelinayaa dhegeystaha kale ayaan siinayaa jeclaasinay inuu barnaamijka nagula qayb qaato asalaamu calaykum magacaygu waa cabdirasaq anshax waxaan joogaa xaafadda duwadaad waan ku salaamay sigriga soomaaliya waa kaa qaaday adoo maasantaa sigi maanta waxaan salaamayaa dhammaan ehelada asxaabtii qaraabada dhammaan kufar dhaafaya maanta waxaan leeyahay jumco wanaagsan sidoo kale jumca lamida ayaan kulaa dhegeystahan kale ayaan asina markiisa siinayaa oo jecel inuu barnaamijka nagala qayb qaato sida tooska ah sina wuxuu leeyahay asalaamu calaykum magacaygu waa maxamed waxaan joogaa xaafadda hantuwadaag dan barnaamijka hore uu leeyahay maanta waxaan jeclahay inaan arkan islaam hooyadee macaan aabbahee macaan iyo sidoo kale eheladeeda oo aan kala reebin waxaan jeclahay inaan dhaho jumco wanaagsan jumco jeli wamaasanta dhegeystaha kale ayaan asina markiisa siinayaa wuxuu leeyahay asalaamu calaykum magacaygu waa daahir waxaan joogaa xaafadda hantuwadaag qaybta saddexaad buu leeyahay haye war baa ka dhacay qayb saddexaad aan joogaay sigriin soomaali waa ku salaamay adi iyo asxaab siti waxaan idin leeyahay jumco wanaagsan jumco mubaarak sidoo kale jimca lamida waxaan jeclahay inaan halkan ka salaamo hooyadeeda aad ku jeclahay sidoo kale aabbaheega inta kalena waxaan leeyahay waa salaamateen soomaali weyn adoo maasantaa sida quruxda badan barnaamijka nagala soo qaatay waxaan filayaa soomaali weyn saad u soo aatay salaam taa lamida inay ayagana ehelada kugu soo marsi doonaan weli barnaamijka ayaan bartan qabiisa hore gudatinaa barnaamijkuna waa adala waay salaamaha siti siti soomaali tv an radio ayaa nagala socotaa lixdini kow labaatan saddex labaatan saddex sidoo barnaamijka nagala soo qaada si aad barnaamijka aad fikirkaaga ama aad halkan kaga salaato asxaabtaada ehelidaada qaraabadaada maanta waa maalintii salaanta waa maalmihii salaamayay marka yaa halkan salaamaysa ku dhahaa kuley laakiin adala waaye lixdini kow saddex labaatan saddex labaatan si toosa barnaamijku soo beegso oo nagala soo qirqaada lixdini kow labaatan iyo saddex labaatan iyo saddex meel walba joogtaan iyo si kastoo maqalkeyga dib soo gaaraya saaxiibyaal dhammaantiinba waan idin wada jecelnahay waxaad ilahay kala qonaagsan waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya weli barnaamijka aad la socotaan waa salaamaha city oo aad kaga barateen inaad ka maqashaan
xilligaani oo kale mar walba iyo sidoo kale maanta oo kale lixdanigo saddex labaatan saddex labaatan sitoosa barnaamijka nagala soo qeyb qaadanay dhegeystay lixdanigo labaatan saddex labaatan saddex meelba joogtaan iyo si walba maqalkeygi soo gaaray kala wanaagsan ayaa idin leh saaxiibyaal maantana waa dhammaanteen kulligeenba lixdanigo saddex labaatan saddex labaatan sitoosa barnaamijka nagala soo qeyb qaaday lixdanigo labaatan saddex labaatan saddex saaxiibyaasha aan jeclahay meelba joogtaan iyo si walba maqalkeygi soo gaaray kale laba ayaa dhigta islaamiyaal oo waxaan leeyahay kale laba baasha ha inuu wada wacaato galabtu hee waa galab qabowa salaam ka kulay shaqa fadaa jiraad aan tagay imgaad mugdaa oo qasbanta inaan maanta aan asxaabtaadi aan salaamto asxaabtaadina maanta salaamto oo qasbanta leedan iko saddex labaatan saddex labaatan sitoos sore ee barnaamijka rota qaadanaysa hadda ay maqlisaan waa idaacadda sida anigu waxaan haystay soomaali meel walba joogtaan saaxiibyaal waan idin wada jeclahay dhammaantiinba waxaan bilaahay soo dhawaada barnaamijka soo gudurka lixdanigo saddex labaatan saddex labaatan sitoos nagala soo qeyb qaaday barnaamijka lixdanigo labaatan saddex labaatan saddex sitoosa barnaamijka nagala soo qeyb qaaday dhegeystay waad kumaasantihiin saaxiibyaal lixdanigo saddex labaatan saddex labaatan sidoo kale barnaamijka waxaa wadaa dhanki frameworka ku soo qeyb qaaday halkan eber lix xal siddeen labaatan iyo afar toddobaatan iyo labo tumi labo labaatan iyo afar toddobaatan iyo labo tumi labo farriinta kusoo dirsada dhegeystayaasha qaar hadda ugu soo dirayaan ba dhegeystaan kuxubin asalaamu calaykum magacaygu waa deeqo waxaan joogaa xaafada dadag waan ku salaamisgeliyay soomaali waa ka qaaday haddii barnaamijka ku gudbida leedahay gubadhaane waxaan islaamaya dhammaan asxaabteyda iyo ehebadeeda qaraabadeeda waxaan kale oo aan si qaasa u salaamaya bay leedahay hooyadeeda aan aad ku jeclahay zaki adina waad mahadsan tahay waa mahadsan taha sidoo kale sida quruxda badan aad adigana barnaamijka nagu soo qaad waan kala mahadcelinayaa dhegeystahan kale ayaan asina jaamis kisasiniya oo jecel in uu barnaamijka nagala qeyb qaato asalaamu calaykum magacaygu waa xasan waxaan joogaa uu leeyahay xaafada gudaag waan ku salaamay digriya soomaaliya waan kaa qaaday haddeen barnaamijka hore kugudagree uu leeyahay xasan halkan waxaan ka salaamaya dhammaan asxaabta ehelada iyo qaraabada sidoo kalena waxaan jeclahay inaan halkan kale laaba bali ugu dir saacadkayga oo mahadsaday waad mahadsan tahay sida quruxda badan aad barnaamijka nagala soo qeyb qaadatay waxaan filayaa saaxibkaagana in balida aad u dirtay midbadanida noolkaaga adina inuu kusoo diri doono waxaan leedahay waa mahadsantiin dhegeystayaasha dhan sitoosa barnaamijka nagala soo qeyb qaaday lixdan iyo kow saddex labaatan saddex labaatan dhegeystay lixdan iyo kow labaatan saddex labaatan saddex sitoosa barnaamijka nagala soo qeyb qaado barnaamijku waa salaamaha sita meed kala socotaana waa sita aniguna waxaan ahay degriye soomaali saaxiibyaal asxaabteeda khayaar tahay kuley anigu maanta idinnahay waa maalintiine laakiin nin walba waa maalintiisa dhegeystaha kale ayaan siinaya asalaamu calaykum magacaygu waa hee yuusuf waxaan joogaa xaafadda hantiwadaad waan idin salaamay mahda city waan kaa qaadnay wuxuu leehay haddii aan aniga barnaamijka hore u gudugla waxaan salaamayaa ugu horeyntii saaxiibteeda qamar waxay joogtaa u leeyahay xaafadda abolo sidoo kale waxaan salaamayaa hooyadeeda macaan iyo sidoo kale ehdadeeda adigana degi soomaaliya waa ku salaamay waa kaa qaaday saaxiibtida quruxda badan barnaamijka aad nagala soo qeyb qaadatay dhegeystaha kale asalaamu calaykum magacaygu waa shariif waxaan joogaa xaafadda kulmis waan ku salaamay degriga soomaaliya waan kaa qaaday shariifow haddii aad barnaamijka u gudgudo leeyahay dhammaan ummadda soomaaliyeed iyo muslimiinta oo idin waan salaamayaa cid aan si gooni ah u salaamaya mal waa maadsan tahay sida quruxda badan barnaamijka nagala soo qeyb qaatana waan kaga mahadcelinayaa dhegeystaha kale ayaan isna markiisa siinayaa oo jecel inuu barnaamijka nagala qeyb qaato wuxuu leeyahay asalaamu calaykum magacaygu waa maxamed cabdullaahi waxaan joogaa xaafadda bagaash uu leeyahay digrii soomaali waan ku salaamay saaxib waan ka qaaday aniga haddii aan barnaamijka hore u gudugudu leeyahay saaxib soomaalida oo dhan ayaan salaamayaa mana jiro cid ii gooni ah oo aan salaamayo waa maadsan tahay sida quruxda badan barnaamijka nagala soo qeyb qaatay waan kaga mahadcelinayaa saaxiibya weli waxaad nagala socotaan sita f m siddeetan iyo sagaal dhibicida f m gaartis aniguna waxaan aasibiyay soomaaliya wayaa saaxiibkaay kabeebay kasto idhadeel ulaa mubaay adaad maasantiin saaxiibyaal weli barnaamijka aad maqlaysaan
sidoo waxaan arkaa kaslaama yahayda in dhammaan asxaabtayda oo ay ugu horeyso saaxiibadayda qaaliga ah hee ruqiya run waxaan leeyahay saaxiib galab wanaagsan. Sidoo kale waxaan islaamigay leedahay hooyadeeda aan aadka u jeclahay iyo aabbahayga aan aadka u jeclahay iyo walaalahayga ila dhashay oo ayaguna ah gerbahayga waan islaamiyaa leedahay amaasantahay. Sida quruxda badan aada barnaamijka nagala soo qayb qaateen waa kaga mahadcelinayaa dhegeystaha kale ayaa siinayaa. Wuxuu leeyahay asalaamu calaykum, magaciigu waa cabdiwixii, waxaan joogaa xaafadda mudaag, waan idin salaamin bahda siti waan ka qaaday. Haddii aan barnaamijka u gudagalow leeyahay, waxaan jeclahay inaan halkan hambalyo ugu diro saaxiibkayga oo mehersaday. saaxiibkayga mehersaday ayaa hambalyo diraya. Sidoo kale anigu hambalyo ayaan leeyahay saaxiibkayga mehersaday hambalyo. Waxaan wada leenahay hambalyo saaxiib kubay isku waara kuwad khayr qalna kala hela ilaaha adig dhigo. Weli barnaamijka aad ku socotaan waa barnaamijka heer barnaamijka salaamaha city ee warbaahin city. Dhegeystahan kale ayaa siinaya asalaamu calaykum, magaceygu waa ayaan xuseen, waxaan joogaa xaafadda bareere. Haddii aan barnaamijka hore u gudagalo, waan idin salaami baada city. Waxaan jeclaa inaan halkan si qaasa ugu salaamo saaxiibkaygaan jeclaa oo lagu magacaabo maxamed. Saaxiibkayga salaama, waxaan dhahay maxamed adi marka dheho saaxiibkaaga salaamis. Amaasantiin saaxiibyaal, weli barnaamijkaad maqlaysaan waa barnaamijka salaamaha sitisita ee kansitoos kalaga socotaan. Anigu waxaan isgeliyay Soomaali oo hee idin le waaye maanta waa maalintaada, waa maalintii salaanta kolay jimcadana haddii ku dharto waxaan ogolanayaa hadduus ilaahi raali ka noqdo. Idin le waa hee bacdi soo insha allah bacdi ramadaan iyo salaan markaas Soomaali nasho. amaasantiin saaxiibyaal, lacdinikow sadexlabaatan sitooda barnaamijka nagoo soo qayb qaado maanta nasiibkaaga adi lawaa haday maanta ku dhaarto xun maalin dambe way adag tahay sidii aad barnaamijkaas ku aragto. dhegeystaha kale saaxiibada magaceegu waa almuliid, waxaan joogaa u leeyahay xaafadda mashiidka, waan ku salaamay sidiiyo soomaali waan ka qaaday. haddii aan barnaamijka hore usii gudugalow leeyahay, anigu waxaan salaamayaa dhammaan ehelada asxaabtida, waxaan kaloo si qaasi ugu salaamayaa saaxiibkayga aadka u jeclahay waana yuusuf oo jogole xaafada horteed. waan salaamayaa saaxiibkayga salaantaan gegaasii sikriyo soomaali kule yuusuf waa dayaad kiisooku haddii imaqlaysa maa kuu kule ani waa kusoo gaarsiiyey midhahaysa digriin kusoo gaarsiiyey. wamaasantiin saaxiibiyaal, sinti ayaa kuli nagala socotaan 89 megaas weli barnaamijkeen bartan ka jirna 6:23:23:23 barnaamijka ugu soo qayb qaado. sidoo kalena fariintada waxaa kugu soo diri kartaa eder 6:28:42 dadku waxaad moodaaba inuu qaboogii gaaray dhaxantii dhahay gaartay ma markay gaartay kadibna hee qof walba wuxuu leeyahy mugtaa yaa meelaase waxaa xilligaan aan waxaan qaali soo rito alaaje laakiin mugu adi fiirsanaysay seedki anaga xaqala mugtaa. markaas kadib adile waa cawada cawadeedii waaye haddii hore u jeclaad iyo haddii kalebo amaasantii 6:23:23 ayaa sidoo kale barnaamijka nagoo soo qaada. barnaamijku waa salaamaha city, halka aad kala socotaana waa hee warbaahinta city labada meel dawa. haddii walaashaha mari u dirileed, haddii walaalkaa u dirileed ani adin leh waa wallah dhegeystaa qad ku jiro. salaamu calaykum soo dhawaada magacaaga ka joogto haye sidaa loo maqlay halkii barnaamijka maanta haye halkii ka waran qabow xadiisa halkii waan ugu diisay sidaan jeclahay haye yaa salaamaysaa barnaamijka hore gudgal haye kala bada bada kuleena tuu wareegsan shalla saxaabtii daraad ku celinoo magacyada ma sax hayde waa kuusan.
Sudah, walau akan saya nak buka, maka akan jatuh.
هي رانو قلت يا سلام يا سقلبت مع بنية تدريزا هي يا كلي هي قلبت يو نحن قرأ قفك السيدة قاسك لو سلامة يو قلبك بخر يا أيوة ما سنت وإذا أذت إيوح اللقاء وينه وحنيت لساعدة السلام عليكم عليكم السلام سودي وسعدي سوق وقب برامج من جوجل ولا سنو عن بن سوق وقب سعدي يا Bakat tadi. Hai, bakat tadi siapa sih? Hai, sokokok sakti waktu yang mana? Sokokok waktu yang mana? Yo. ما تسنت هاي الدعوة شد هذا إن النجوى صبرت وحلا عجا كجمع بحيسو كليه وحدو بعنت هاي إن تفلو صار تبوجنا فيسبوك أما تسبسكرايب ده هذا جنا الكين يوتيوب أديكو برتمامي سنايا سيتي سومالي تي في أن راديو لجانقات قربهين تنا أهل ورر يبرنامجيو أديك كهاد ليه